warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo culus oo xalay diyaaradaha dagaalka kenya ay ka geysteen deegaano katirsan gobolka gadow duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ah loogu garaacay aaga magaalada ceel waaq halkaas oo ay saldhigyo kuleeyihiin ciidamada difaaca dowladda kenya wararka ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyo ay kamid yihiin deegaanada kale ah qadiijo xaaji iyo faarax dhuun oo dhammaan hoostaga degmada ceel waaq ee gobolka gadow ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeyntan ay waxyeela ugu badan ae kasoo gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi oo muddo dheer ka cabanaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka kenya anfacaadin cabdiraxanre muqdisho